هذا لو كجدينا يرز الوزراء حكومة فدرال كي سوماليا كلان دانكا انترنت كواييشن غلاها وزيرا دا ايو كوشيغين دالكا ايكا دعيدون تو دارشو كل عدا امنية حسلوني امد سوماليادنا اي اولان تهي بارلمان كفدرال كي سوماليا يوشيغي حسن على قيرة ان ايقا عانتكو هيان اري مها دارشا دا يسوغو تلماما ان مهمت غارة دالكا ايولي دا هاي ان افرتي سنبا مر دارشا ايكا دعدا سوماليا رزول وزراء حكومة فدرال كي سوماليا ياكو ورقلي يقولها وزيرا دا ان وحي xilligan ka dambeeyay shaqadoodu ay tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod si loo siin baqado hormar muhiim ah ayna tahay in dalku yeesho xasilooni siyaasadeed waxa dalkan ka qorti sanaba mar inuu doorasho galo doorasho dadka intooda badan hadaan kuligu isla ogolayn intooda badan isla ogolayn stay cold press wadan ka badan kooda kan ama kuligu reexti دورشا هي كانت عيد التوازن كان نوع أي طبعا حطه وأنا واحد نسي لجيت مسي ذلك أنا دورشا كان على هي كم في سن أنت كلا أنا ذا هاي طاي كن قفل بالقطع ترى إن آخر في السنة بدل كان دورك كلا هذا وحاجة عندك هاي برلمانك وحاجة روش في جديد لكن siyaasiyiin madaxda qaranka oo guriga wasiirada ah waxaan rabaa inaan ku fikirno oo aan ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan u gaarsiin lahayn doorasho ummadda soomaaliyeed u dhan tahay xasiloon nabad ah dadku ay qayb ka noqdaan sababta waxay tahay wax walba oo aan soo dhisnay waxay ku nagaanayaan ama ku sii soconayaan in dalku uu leeyahay xasilooni siyaasadeed oo aan ka shaqaynayna. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ku soo aadaya xilli dood badan ay ka taagneyd qabsoomidda doorasho waqtigeeda kaga qabsoonta dalka Soomaaliya taas oo shaki badan ay ka muujinayeen axsaabta mucaaradka. Faadumo Cabdiqaadir TV-ga Shabeelle Muqdisho.